xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyay dalada dhalinyarada aqoonyahanka haldoor ee gobolka Sanaaga waxana xafladdaasi oo ka qabsuntay cadami hotel ee magaalada Ceergaabo ka soo qayb galay xubno kamid ah hoggaanka sare ee xisbiga wadani xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland siyaasiyiin madaxda xisbiga ee gobolka Sanaag iyo dhalinyarada munaasabadaasi loo qabanayay iyo waliba sidoo kale taageerayaashooda ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daadey dhalinyarada shirkadda haldoor ee gobolka Sanaag hadda shirkaddu kulli aqoon bay ugu tahay waxay nagu soo kordhisay waan rajaynaynaa waa ka sugaynaa waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan nagu soo dhaweynaa xisbiga iyo gobolka iyo meel walba mar haddaa doorateena xisbiga ugu soo kartaa rag culculus baa halka ku arkaa waxaanana saacadda saacadda waa banaanta run ahaantii waxa ugu muhiimsan maanta xafladdan ay daaranayd waa heshiiska siyaasadeed ee ay wada galeen xisbiga wadani iyo ururka haldoor taasoo aan u aragno guul weyn inay soo hoynayso inay wax badan ka bedelayso gobolkan iyo habsamiyo socodkiisii weli kumaan fakerin ama habeenku ma riyoonin xisbiga wadani baad u ololayn doontaa mabaadii badan iyo wax badan markaan eegay laakiin waxaan maanta halkan u soo istaagay baan in hadal badan aanan ka odhan laakiin bal aan ka caddeeyo inaan maanta wixii ka dambeeya aragtidaydii iyo cududeydii caqligaygiiba aan ku soo biiriyey ama ku soo daray xisbiga wadani runtiina waxaan idinka ballanqaadaynaa xisbiga wadani gobolka Sanaag maadaama dhalinyaradii nooc oo aan ahayn qabiil oo ah qaybo kala duwan ee bulshada inaan maanta xisbigii wadani gobolka Sanaag uu ka noqonayo number one taa naga ballan idinka qaadayna haddaan waxaa jirta marka TV-yada laga hadlayo ama uu soo galo xisbi reer soo gala reeraha soo gala waxaa la sameeyaa reeraha cid ka mid ah oo ka daba hadasha oo tiraahda annagu kuwaasi maaha annaga kuwayagii talo maxay odhan doonaan kuwa reero maahe xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo ee dhowaan ku biiray xisbiga wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoo dhankooda soo dhaweeyey dhalinyaradaasi ku soo biirtay waxaanu idin leenahay annakaa idinka soo horrina xoogaa walooba ay ahayd oo halaag ma arage kusoo dhawaada waxa iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee madashaasi ku sugnaa waxaan aad ugu faraxsanahay shabakadda haldoor inay maanta ku soo biirtay waxaa halka ka sheegteen inaa xisbigii udub ay aan ka tirsanaa rideen waxa weeye maantana mar haddaa kaa rideen kana wadhis maanta de kulmiyaa tartamaya oo kulmiyihii hore aynu ogeyn oo la soo tijaabiyey oo 8 sano in haystay oo halaaga iyo baa ina baday baa maanta misnale anaa tartamaya isbedel keenayd ma keenay nin weyn oo seexday baa lay waa kiisii heshiiskan maanta aynu halka ku saxeixanayno wuxuu ka turjumayaa maskaxdooda ufuqooda aragtidooda iyagoo ka kooban beelihii Soomaaliland ee halkan wada deganaa Soomaaliland in halkii wada joogtaaye ka kooban ayaa waxay garteen inay danta guud ka doorbidaan dantooda gaarka ah sidaan ay xisbiga ku biiriyaan cududooda iyo caqligooda waana soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.